جمهوريه فدرالك الصوماليا مدن حسن الشيخ محمود خبرتا سخن كنت لي ده او غنبيده 2023 او ريركيدي يدمركيدي عرورتيده مال كو شيغن او ابان غراد لبحتن يا كو يري حسن شيخ قديجه ديري يدلي مساء اسوغو حاسو حسن شيخ ابا واه ناقله خبا عمل واحد لوها يا يري حسن شيخ قديجه ديري يدلي قديجو بيا سن لوو دراي صوماليا او دانا له سنت مسردونك امارات كو دره مك ايتوبيا كو دره مك جيبوتي كو دره مك صوماليا كو دره ما قف استقال سنين كو دره ما شغاله هوتيل كو دره ما مقايد ان كلها كو دره ما قف كلها كو دره ما قف اي كرسي اسكو هايستين ريركيدا كو دره انت تاسو اسكو جمليسنا اسلا سوتيه ادوغو واديغا شال الا مانت بقول لباتن يكو كو فيديو بدل هذا حس شي قديجه ديري مدلين شغاكو ملحن مدحوينو مدلين واديغا دهاه مدحوينها ديرافت يا كو يري اديغا حتى waxaan ugu maxkamaday kara ya ku yiri xasan sheekha diri masa xasan waa dilal dhahaad ugeedad ku difaaci haysa warkaada uu eegay waxa la yiri xilliga kacaanka meelahan magaalada muqdisho banaankeeda nin si carab ah magaalada ka baxay oo xamar day u socdo ah inta la dilaa geed jidka qarkiisa garasa loosri reerkii waxa yiri cadaalad rabnaa mudan madaxweyne siyaad barra joogay waa lagu wareer qaab loo raadiyo arday qoray ma jiro wadankii dowladda jirto dilka waa faashii mid waa la yiqaan qoray lagu dilay waa lagu wareer markii dambe ciidamada sardoonka Soomaali waxay sameeyeen dadka aaga ka dhawaaya dadkii maalintii jidka maray oo dhan intii raadiyeen aa la soo kaxay waxa la yiri jidkii la soo marsi bar tan ninka meedkiisa laga soo qaadan la soo marsi laba nin aad u fiirsan yihiin mish oo kal indhaha kale xidid kidaal yar waa ayaga hal xiro hadda marka ninkaan qadiijo marka la soo hadal qaada la soo gar wuxuu leeyahay xasan sheekh madin jawaab baar qaba waxay tiri qadiijo deeri Mombasa ku kufto jugay qabtay xasan madin uu leeyahay waradiga xasan aad dilay qiyo war soo dhawaada maalin wanaagsan fiidiyo ga laga sii qaada sheer ilaa kale yiraado nin waxa la soo xiray hadii qadiijo allah u naxariisto la yiraahdo xasan sheekh madin dhahaayo hadii la yiraahdo meedkii qadiijo maanta muqdisho la keeno oo janaasada lagu la tukaday xasan madin dhahaayo hadii la yiraahdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya guddi aas qaran qadiijo u magacaabin taleef soo gala dhahaayo een jawaahira turiyo xasan sheekh madin dhahaayo war xasan aad dilay ciidanka kuma dhihin sirdoonadu waa badan yihiin mid kale waxa rabaa ninkaan in shalay u maago wuxuu ugu maageeyna Soomaaliya oo dhan waxay tiri waa Soomaaliya oo dhan waxay tiri ugu maage Soomaaliya oo dhan maxaad ugu jawaab jawaab weeso ari kale ii soo qaadatay taasna waa qodob waxaan ka rabaa biya cambaha sun lagu daray Soomaaliya oo dhan oo in adeerka balwaan ugu horeeyay in adeerka laxmiyaha ay yiri inta itri shalay maxaa balwaan u dhihi weeso baash u qaybi weeso nin xasan kulli wax koog in islaantaas la qaarajiyay amalad u difaaciise qof kasta oo qadiijo soo hadal qaaday maxaad u soo qaaday weeso ani kaliya ii soo qaadatay waa tacuufnimada iyo goondhabyadan farqaha ku sididoon kugu sheego anigu markaan arday xuraamiyo horta dilalkan wuxuu weeyaa dilkan sida Allah u naxariistay wariyaha oo kale Cali Qaliif Galeero kale siyaaba degdeg ah sirdoonaduna adduunka waa ka jiraan anigu hadda dawladda Soomaaliya dishay Khadiijo meel lagu leeyahay iyo anigu ma dhihin laakiin ninkaana wuxuu leeyahay dawladdu ma dilin asiga la rabaa inuu la weydiiyo dawladda dishay yaa ku yiri mid kale een adigu madaxweynaha Soomaaliyeedo asugu masajid hadda koor ka dhaxyiri wax kasta waa leega fikir duwanaan kara waana leegu taageeri kara waana leega hore ma karaho nin bilo aadanaho dadka kamid aan ay yiri maxaa gambarku urida kuugu yaala waa qodob een cidda tiri qadiijo xasan sheekh adilina waa laga rabaa 22 fiidiyo baa laga hadal mar walba leeda xasan madin qadiijo xasan shaqo kuma lahayn xasan iyo qadiijo horta maxaa isku keen yaa sa soo hadal qaadad ka soo xigata bal hadaan haysan qof dhahaayo Soomaaliya xasan qadiijo dili waa rabna laakiin ninka waxa ku caad ood mooda markaad fiirisid nin meel qadiijo lagu tashanayo dawladda looga reebay wax ka ogaayaad mooda qaabku xirka u soo goosanayo qaabku u soo indha cadaynayo hadii la dhihi lahay xasan dili ama dawladda ay dadiraayeen waa muwaadin oo xaq u leh inuu dawladda difaaco ama uu taageero ama uu wiraado wax hubsada laakiin anigu hadaan meel kasta galay hal qof dawladda dishay dhahaysa ma arkin laakiin dadku qadiijo waa la dilay dhahayaan qadiijo markay yaa dilin ninkaanu dawladda ma dilin uu leeyahay hadii dawladda dishay ama xasan aad dilay ama sirqoole ama la dhihi lahaa xaq uu lahaa lahaayeen kuwii inuu yiraahdo waa waalintiin Soomaaliya dawladdu shaqo kuma la gabadhan laakiin dadku waa isku raacsiin in qadiijo la sumeyn laakiin dadku ma dhihin dawladda Soomaaliya sumeysa anoo hadda waxaan dhegadhegin ku maqlay nin saacad habar gidir oo qadiijo ay horay isku soo guursadeen oo baawar qarax lagu xiray oo ay ka dambeeyeen sirdoonka Ethiopia in ay xil dambe kadib
baaritaan kiisa lacag ku bixinaysa sidii ku ogaalayay ninka mar sayigeeda noqday sidii ku ogaalayay dadkii dilkiisa soo hagaasin sidaasna ay sirdoonka Itoobiya maadaama ay Soomaaliya ku laban yihiin ay u daba galeen ayadana si xogtii loo daboolo oon loo raadin wixii ninka qaraxba ugu xiray qadiita raadinaysay loo soo aftar waan ugtiin kiisaska inta badan waa la soo aftaraa dil arka baaritaan marka Itoobiya wax looga shakisan yahay nin qarax horey baawur loogu xiray oo Khadiija iyo baaritaankiisa waday inaad tiraahdo Xasan ma dilin nin horta ceeb ay kugu tahay Soomaaliya iyo Imaaraad iyo Itoobiyaan iyo ba kuraad joogaan oo Misraay waraamay Soomaan biyaasoon lagu daray sheekad weyn iyo Khadiija waa la dilin laakiin qof yiri Soomaaliya dishay ama madaxweynaha Soomaaliya dilay ma jiro aduguna afkaad kala qaaday waxaad naleedahay Xasan ma dilin Xasan shaqo kuma laha jawaahiraad dilin ha waa kuftay Mombasa ku kuftay ha waa xanuunsaneed ha dowladdu shaqo kuma lahad leedahay bal waxaan la yaabay cidda ku tiri dowladda dishay ama waxaad isdhihi karaa aad aqliyan marka ninka fiiriyo oo aqligayga la xisaabtamo waxaan isdhihi karaa dowladdu meel ay ugu tashanaysay Khadiija ninkaan ogaan isdhihi karaa warkiisa wareega baxaba afkiishaaga ma dhaafta buwaab arada shalo Itoobiyaana barbaarayo xogahaas inay nin horey u dhintay oo Itoobiya ka dambaysay qarax baawur lagu xiray Muqdisho ciddii ka dambaysay baaritaankiisa ay waday waxyaalahaas aan ugu hadda ma maqlay Imaaraad iyo meel kale wax ka raadinaya laakiin ninkaas uu u soo waday Xasan Sheekh uu keenay filadii oo leh Xasan Madil asigaa dhowahay marka Itoobiya iyo Imaaraad iyo Djibouti iyo aagga wixii ka dhawaa iyo aan raadi hayo oo la inay cabdaha ayaa sunta ku daray asagu Xasan kuma dirinuna dhowahay warkiisa marka aniga waxaan iiga baxdaba meeshii lagu tashanayay inuu ogaa ninkaan meeshii lagu qorsheynayay inuu ogaa meeshii la yiri Khadiija hal isdhaafay waqti badan ay joogtay inuu ba ogaa warkiisa laga dhimi hayo Imaaraad ama waxa ninka cabdaha sumay hadda tiraado Xasan ma dilinuna kula Itoobiyaana na wareeriyay ama aha waxa cabaas sumay hadda tiraahdo Xasan ma dilin oo kule Isbaal Cumar Galwaan nin dhib badan oo qofkiini jooga sidii soo kala marabiyo kaliya istaliya ma arkee ama asiga yahay hadda tiraahdo Xasan shaqo kuma laano anaa kitaab maraha u leh war yaa ku jira Xasan shaqo kuma leh oo yaa ku jira Xasan ka dambeey oo Xasan iyo Khadiija maxaa isku keen oo maxay kala galabsadeen oo maxaa kursiyo ka dhexay oo maxaa xilay isku haysteen dowladdu dad la adeegsan karo ku jiro Itoobiyaan ku soo mari karaa way jiri karaan laakiin dowladda dhan wasiiradeeda iyo xildhibaanadeeda iyo madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaareeda ma inta isku yimid ay waxa ka soo baxday Khadiija aan Soomaayno warkaada hadana uu egtaas laakiin anagu ma dhihin Xasan Sheekh Adil mana la soo helayo meel qof Soomaali ku yiri Xasan ay cambaha sunta ku daray laakiin Soomaalidu waxay isku raacsan yihiin in gabadhan la sumeeyay ay booliska u hambalyeynaysay dhimashadeeda koor xanuun iyo qandho iyo wax Khadiija loo soo tibiyeen ayna jirin oo ayiduba ay ahayd qof aftahana oo baraha nagula jirtay halay soo duceeyay wax xanuunsanayn ayna dhihin oo laga haynin qof dhahay Khadiija xanuunsanaha loo soo duceeyay ayna jirin qof miisaankaasna hadduu isbitaal galaba idaacadaha dhamo ay sheegilaan oo dhihilaa Khadiija deeri isbitaal ku jirto annagu dhimashada wax ka horreeyoon maqalna ma jirto laakiin markay ayiduba tagtay in isdifaaci karinkii dabaab caliidin Mombasa ku kuftay lafta gareen markay la joogto wax xanuunsanayn diyaaradda falanbaan ugu la sii suray intay noolaad annagu intaas ma maqal ayiduna waa dhihi kartay familkiidu waa dhihi kareen dadka Soomaalida ee idaacadaha dhan waa soo tibi lahayn qof miisaan culus markuu xanuunsado warku daqiiqado dadku gaaraa hebel xanuunsan isbitaal ku jira hal loo soo duceeyo Allah caafiya la dheela laakiin annagu akhrinayna hambalyadii booliska Soomaaliyeed ee Khadiija qortaa waxa nagu xigtay Khadiija deeri ahmad aniga qofka soo dhigay anoo akhrinayo hambalyada oo qof soo dhigay markuu soo dhigay aan qofkii wacan ku yiri ma cimri dheer iyo caafimaad iyo naxariis adduunya ugu duceeyaysa masa wax baa dhaca Khadiija waa dhimatay kadib Khadiija waa dhimatay hadda iyadoo meel fadhiisay dhimatay marka Khadiija isbitaal gashay adinka madaxweynuhu ma dilin dhahaan idan kama qalma Khadiija ka Mombasa ku kuftay isla adinka madaxweynuhu ma dilin dhahaayo in madaxweynuhu uu dilay uu egtaho warkiina laga dhimina kama qalma juga gaarti isla adinka aan kama qalma baydab ku jirta isla adinka aan kama qalma diyaarada ku jirta isla adinka aan kama qalma garoonka diyaaradda Djibouti ka qaadan oo turku qaadan ayaa tagnay adinka aan kama qalma isbitaal ay qalin ku gashay adinka aan kama qalma hal fimil iyo hal qof iyo hal qaraabo oo dhahay Khadiija qalin gashay oo xanuunsanada isbitaal jeefay ma jiro qof miisaan culusna warkiisa 10 minuto lagu wada maqla marka warkiina hadda waxa laga dhimi karaa Itoobiyaan iyo Imaaraad inay baasha shaqo ku lahayno madaxweynuhu ma dilin waraaqo baxa madaxweynuhu ma dilin taa idaacada lala taageeyay waxa ku timid aan bis weydiiyay waxaan ku dhigay marka nin yahay 2023 timaha saaranayo oo wuxuu yahay la aqoonin oo kontrolleyga oo dadka weysada ka jibinaa oo
وكالو يو دباتكو كن اون سؤال لغا ويدين حسن مدلين ما حد كتريين اديغا ان عريس كلا كوغو نوقن